السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. dhegeystayaal Ramadaan Kariim kuna soo dhawaada taxanaheennii sheekaal gameeda dareemin geerida. dhegeystayaal qaybtii toddobaad waxay noogu joogtay iyada oo rogaal celis ahayay saf ballaaran noogu soo gashay kolkaasaanu jilbaha isu aasanay dagaalkii dhacayay. qaybta sideedaadna waxay ka bilaabani unugtanadii oo dhexda ku jirtay ayuu yoolka ugu badan haystaa. waxaa fooda inaanu kor u qaadna noo diiday BKM afdhuub ah oo gaal madow oo gambeeli ah nindumo hortanada ah adimada u soo saaray. gaalkaas madow unugtanada 3 wiil buu ka dhaawacay, fadxiyarana uu naga dilay. annagoo taladu nagu ciirsan tahay ayay labadii kooxood ee dhabar jabinta loo qorsheeyay dhabarka kaga soo dhufteen gaaladii hortanada fadhiday. kolkaasuu abaanduulkii nagu amray inaanu u banayno oo dhaawaca dhinac u saaranno. taliyihii watay oo Tigree ah iyo 40 kale oo dhakhtarkii ku jiro ayaanu dilay, wixii kalena dabaday jeediyeen. qoryaha yaryar lama tirsado markan oo kale waxaanu ka furannay 4 BKM, 1 RPG iyo 3 saneefar. annaga isugeyn waxaa naga shahiiday 4 naftii hore, dhowr wiilna way naga dhaawacmeen. wixii qaniimo ahaa inta aanu xaabsannay oo dhaawac annagii qaadanay ayaanu dib u baxnay. duruufta jabhadnimadu sidii ay ugu habboonayd, dhaawacii intii loo soocay mooyee intii kale waa loo kala hawl qaybiyey. kolkaasaa 5 meel ay u dhaqaaqday. annagoo 5 ah waxaana hawlgeliyey caalimadoobe oo kuuriyaankii xumaa ee dugaadlaha ahaa inta laga bedelay geeslaab Jarmali ah loo dhiibay oo farxad iyo moraal la circiraya. dhowrkii habeen ayaanu aagina loo qoondeeyay ka hawlgelaynay. 15kii bisha ayaanu iska soo xaadirinay barkulankii qaybta ee ka dhacay laagaha dhaadheer. ciidankii qaybta oo horin koox unug iyo fallaaro goosgoos u socda ayaa kulankii isugu yimid. kulankan waxaa goobjoog ah guddigii qaybta oo ay weheliyaan gudoomiyihii xarunta dhexe jabhadda iyo abaanduulkii guud ee jabhadda. taliyayaashii horimaha ayaa kolba mid la soo kiciyey oo warbixintii laga dhageystay. taliyihii horintanada ayaa noqday taliyihii ugu dambeeyay ee warbixinta laga dhageysto. kolkaasuu soo istaagay isagoo baal gorayo xidhan. warbixintan war way kaga xiisa badan tahay ciidanka warbixinadii ay mas'uuliyiintii ka horreeyay bixiyeen. wax kale tiisa waxaa ku ladhan faahfaahinta guushii 12kii bisha iyadoo kooban raadiyo xurriye laga dhageystay. anwar warbixintii guud markuu dhiibay ayuu daba dhigay warbixintii dagaalka aanu adhaxda ku jabinay ciidankii wayaanaha isbuucii la soo dhaafay. guushu waa hadiyad uu alla bixiyo, sababteedana ciduu doono ayuu ku manaystaa oo sharaf ku hesha. sidaa taliyuhu wuxuu ku celceliyey in aanu guusha ku helay fadliga Eebe subxaanahu wa ta'aala, wuxuuna sii daba dhigay naftii hurihii sababta guusha lahaa. waa kuma naftii hurahaasi yaad si adigu siin lahayd. mararka qaar fikrad kugu soo dhacday oo aad ku go'aan qaadatay ayaa guul darro ciidankiina u horseedi karta. mararka qaarna inta aad go'aan isla noocaas ah ayaa ciidankiina guul u horseeda, adna sumcad ku guddoonsiiya. taliyuhu muuna xaqirin naftii hurihii sababta guusha lahaa, waxaase xusid iyo bogaadin mudan sida uuna uga ilduufin. anwar ayaa cod dhiiran carabkiisa kaga dhawaaqay in aanu guulaysanno waxaa sababteeda lahaa naftii hur Cabbaas Dheere. kolkaasuu ciidanku sacab uu isla helay uga dhagacsiiyey. galabkii ugu dambeysay ee kulanka ayuu taliyihii qaybtu cod dheer ku yidhi naftii hur Cabbaas Dheere soo istaag. Cabbaas markuu maqlay magaciisa lagaga dhawaaqay naftood hurayaasha 700 ah hortooda ayay naftiisa ku kulmeen farxad iyo yaxyax uu la soo kici waayay. mar kale ayuu taliyihii qaybtu ku celiyey naftii hur Cabbaas Dheere soo istaag. kolkaasuu soo booday oo si dhiiran u soo kacay. salaan sharafeed ayuu taliyihii siiyey, markaasaa abaalmarin iyo birime la guddoonsiiyey. waxaana loogu bishaareeyey in waxa uu codsado loo tixgelin doono. barkulankii markuu uu dhammaaday ee lagu kala dareeray ayaa annagoo koox dhammaystiran ah hal bari duleel ah wadanna fiilo dheer kaga soo carrownay goobtii. markaanu 2 jirood kaga soo baxnay ayay godka shalam tidhi cadceedda ood moodo shilin dahab ah kana gondegdegtay oo carraabaheeda uu ku sii galbiyey lingaxa fallaadho casaan ahay. dhulka laftiisa ayaa gucumada sagalka cirka ku sharfay
oo lingaxa galbeedna kaga suntay hariiryo guduudan. Salaadii maqrib ayaanu ku tukannay meel reerkii ardoolayda ahaa u muuqata. taliyihii kooxda ayaa yidhi, naftii hur Cabbaas dheere 15 cisho oo fasaxa ayaad haysataa. lacagtan qabo, 2 wiilna ciidanka kala bax, waa idinkaa waanu idiin soo ducaynaynaa. way isxaal ogaayeen, wuuna filayay, laakiin farxad uga weyni ma jirto hadalka ka soo baxay afka taliyihiisa. dhowr jeer oo hore ayaa lagu soo celiyey codsi uu u gudbistay madaxda ciidanka maadaama uu u gaadhay wakhtigii guurku, lagamana aqbalin wixii kulankan ka horreeyey. isagoo farxad foolkiisa laga dheehan karo ayuu aniga iyo Faysal Gaab fartan nagu soo inshaaray. degdeg ayaanu u soo kacnay. ciidanka qudhooda ayaa aad ugu farxay fasaxa la siiyey walaalkood Cabbaas. sacab yare ayayna nagu sagootiyeen. ciidankii hayaankii ayuu iska sii watay, annaguna Jawhara reerkoodii ayaanu ku leexannay. waa dayr barwaaqo oo laamaha dhirta iyo udugga kayntu si la yaab leh kugu soo dhaweynayaan. cusubku waa tabaadii, caleentuna way hawrtay oo hobta, midhayada iyo dareemada isku cufan ayaa dhulka cadrisay. jihada bari waxaa dhirta ka soo furtay dayax dhool qarsaday oo ka run sheegay suurada lagu yaqaan bil 13 jirsatay. daqiiqadii aanu dhanka reerka u soo soconnay ayuu nooga soo sheekaynayay jacaylka ay isu qabaan, kalsoonida uu ku qabo iyo xiisaha qaangaadhka ah ee Jawhara kala dhexeeya. kasakoo farxadda saaxiibkay Cabbaas oo isaameynaysa, waxaa farxad kale ii ahayd fasaxaan madaxiisa ku helay oo seena oogu farxaynin. waaba intaasoon isa soo barannaa gabadh qurux badan oo nolosha ila wadaagta, farxadda iyo murugadana ila qaybsata. sheekadii oo nagu socota ayaanu reerkii soo dul istaagnay. xidh aqallada ka dambeeya ayaanu fadhiisannay. aniga iyo Cabbaas, Faysalna reerka ayaanu u dirnay. reerka dhallinyarada joogta, wiil iyo gabadhba waa xubno jabhadeed. waayeelkuna halganka qalbiga ayay ka jecel yihiin, jabhaddana way hawadiyaan. la soco qaybta xigta iyo sheekaalka Daahdareemin Geerida.